مسؤولين كترسل مامل قبلات كتشوبلان ويسو جرا هير دقمو هير قبل يسدو كلا حملها لبادو قلية مامل كتشوبلان وهركا عيي مدح وين كوحيقين كلاباد مامل قبلات كتشوبلان سلطان عبد غادر حاجي محمود ايا وحا ايداق راشينا قارسيين الددكا ديغان كابولا قدود وقياسي صدن كيلومتر دينا عوقويكا قبيغان مقالدا كسمايو اي حرنطا قبل كان الجبادو سي هالكاسي ودوانا اللو وريغان عدمادا مامو القبلات كجبالان يكو الدولادا فدرال كي سوماليو اسقرب سنايا اينا كلو وريغان ورقال شبابا mas'uuliyiinta ayaa marka ay gaareen deegaanka waxa ay raashinkaasi u qaybiyeen dadka deegaanka oo ay ka muuqatay diif aad u xoogan taas oo ay saameyn ku yeelatay abaarihii ka dhacay dalka waxana ugu horeyn warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah dadkii deegaanka ee raashinka la siiyay isla markaasina dareenkooda muujiyay محلان أغهينا وأمحب علمينا كما هاد نقول حيالين كتبالان حوق تكسوا مالان كما هاد نقول ملعين حاليبها دا قليل فنتي تقول ما هاد ماهو يعني حوق تكسوا مالان مقعي وعلي أحمد محمد عثمان عن مهد علنا دولة جبلان ونسو قارسي صديق وراشين ومهد علنا دولة جبلان intaasi kadib ayaa waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha degmada Kismaayo Ibraahim Maxamed Yuusuf Timidila iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Jubada Hoose Cabdirashid Cabdullaahi Cali Goone kuwaasi oo dadka deegaanka u xaqiijiyay in mas'uuliyiinta maamul goboleedka Jubaland ay isku raaceen in aan mar dambe dib looga laabanin deegaanka Buula Gaduud isla markaasina ay sii sugi doonaan ammaanka deegaankaasi salaam ka baxday waan jecelahay in reer Buulguduud marar badan baynu kulanay oo kala noqonay maanta ma kala noqonayno hadaan la idmo wada joogeyna ilaa iyo intaynu ka noolahay hadaan la idmo aad iyo aad baan intii ugu faraxsanahay muddo badan baan Buulguduud ku soo noqonayno hadba ka tageyna laakiin waxaan rajaynaynaa maanta maalintii laga tageyna inay ahayn waxaan rajaynaynaa hadaan la idmo dadku inay adkaystaan in qalbigooda ay dajiyaan Soomaaliya hanaraato Soomaaliya hanaraato Soomaali hanaraato aad baan idin salaamaynaa reer Buulguduud kullay maaha safarkaygi koobaad waa isgaranaynaa asbuuc ka hor baan wada joognay raashinkan meesha yaalla maaha kii lagu dhargi jiray maaha biyo sacabada looga dhargaa waxaan rabnaa xilligan xilligiisa insha allahu inaan ka kaaftoono caagada iyo baasha yaracada meesha taalla inaanu ka kaaftoonaan rajaynayaa madaxweyne ku xigeenka labaad ee maamul goboleedka Jubaland Sultan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud oo madasha ka hadlay isla markaasina ku hadlayay magaciisa iyo magaca madaxweynaha Jubaland ayaa dadka deegaanka u xaqiijiyay in amniga deegaanka ay gacanta ku sii hayn doonaan isla markaasina ay soo gaarsiin doonaan macawinooyin kala duwan waxaana sidoo kale uu hadalka sii raaciyay in ururka Al-Shabaab ay kala wareegi doonaan deegaano kale oo ka tirsan gobolka Jubada Hoose sidoo kala gobolka Jubada dhexe ayna sii socon doonaan waa siduu hadalka u dhigay idinkii nala shaqeeya sayid amiinta soo sheega xagga baqina soo sheega annagaa dawladuna annaga soo sheega si kastaba ahaatee maamul goboleedka Jubaland ayaa dhowr jeer oo hore la wareegay deegaanka Buula Gaduud oo hoos yimaada magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubada Hoose walow markii dambena ay dib uga soo laabteen hase ahaatee lama oga inta deegaankan iyo sidoo kale deegaanada kale ee gobolka ay xilligan ururka Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan ay ku sii socon doonaan maamulka Jubaland Maxamed Qaasim Cali Waxar TV-ga caalamiga Saab magaalada Kismaayo